الو السلام عليكم اصحاب تقرا هذا ودقدقه اي فيديو جماعه مقوسا مقوسا عدك اكلير نغوا انا غير على هذا كاميرا نغوا عصب مركا بليز عدك اي برنامج كان مهم اها بيكوز واني بلان قاضي مركا كاسان اليت جرينيا ان شاء الله عيالك ميلكا سو قادنيان غريغو كو سو هذه هدمه بليز اسوغا عاوي between 9 o'clock 9:30 in the night كا مركا عاون هي مودين انا ميلكا برسنا ميلكا ما مرتني really I care myself مال ما هان سفي عن and I need all the women in a care samaysa herself keda walaalahay soomaalidana waa jecel programkeygan wuxuu ahaa please iga help kareey all the girls ka beauty wax ka taqaana oo level keygo kala ama iga khibrad badan iyo gabdhaha healthiga ah qaybta healthiga iyo beautyga because waxyaaba ino wad waxa way dumarkeen it is so look a bad way bay way wi qaanin beauty skin skin just is ka xaqo marka ana inta kaliya macnaheedu aha idinka oo iga raaliya ina i fahantaan aan doonayo laana waan ogaa codka markii damaan eegay inuu codka loow yahay allahumma salli wa salli ala sayyidina muhammad wa salatu al-maghrib ilahi intu nabad geena suuci marka just please isuga asxaabtaydu kulligeen waa idin jecelahay ninki advisor rabana the meeting women ka arma ina sameeyay Manchester, Cardiff, London, Sweden, Norway, Finland, everywhere arma ina ka sameeyay it's big situation ina change green life ka arma ma aha mid kaliya safiya ku kooban yahay it's we need health healthiga muhiim waay waxa Soomaali hadda Soomaali lama shay u baahantay healthiga iyo tacliinta wax kale ay u baahantaa ma leen nabad kaliya ka soo koob marka insha Allah ina ila fahantaan waxaan ino wada program very and serial kan abaye I'm not allowed in amar labaad abbo because he make you full runti qaybta inay raqiis kala tarabto oo aanan awoodin C9 ka ana awoodin C9 ka ana insha Allah qaybta sa inan ba ino haya hatta awoodo inuu sawiradiisa nasiyo weight ku lose gareeyay oo injineer keenna ah marka qaybahaasna waxa rabaa inaan wax idin ka tuso hadii Ilaahay raali ka noqdo it's not that expensive runtii waa garanaysan C9 ka iyo F2 inay yihiin too much expensive marka please ila arka hadii Ilaahay raali ka noqdo ila nasuuga caaway everybody wa salaamanti runtii codkaaga ma maqleynin runtaa waaye Jasmine insha Allah caaw abaa 639 laana programka ino wada is so simple cheap ina iibsato dadka ay waa raqiis tabada xasaasiyadda qaba health ahaana it's so good why waliba dumarku waxa ku shijicinayaa ragga inay aroortu ay ku quraacdaan serialka runtii wuxuu siinayaa healthy caloosha iseed ka iyo caloosha weyn oo tirada badan buu ka joojinayaa please ila eega aan wan walaashin safiyo idin la waa idin jeclahay bye love you guys bye bye